gudoomiyaha dalada ururada bulshada Soomaaliland ee SONSOF Anwar Cabdiraxmaan Warsame oo la hadlay maanta telefishka Star ayaa ka wacyigeliyay bulshada rayidka ee Soomaaliland xanuunka coronavirus ee dunida faraha baas ku haya. Waxaanu bulshada uga digay inay ku eekaadaan goobahooda iyo guryahooda si ay uga digtoonaadaan xanuunkan iyo dhibaatada uu leeyahay, isagoo dhammaan bulshada Soomaaliland fariin wacyigelineed u diray. Waa ka warqabnaa saan ka warqabna xanuunkan coronavirus waxa uu marayaa adduunka. Waa kan ba aad nasiibo kaga qaylisiisay, waa tan dunyadii oo dhan aada looga qaylinayo. Ka urura bulshahaan Soomaaliland annagu waa iswacyigelinay, waxaanu sameynay madal ururada bulshada ku kulmaan oo lagu kala qaato wacyigelinta iyo update-ka iyo halka wax marayaan. Ururada bulshada Soomaaliland oo kasoo kala jeeda lixda gobol ee Soomaaliland waxaanu kasoo saarnay 9 xubnood oo noqon doona guddi si dhow ula shaqeyn doonta haddii Ilaahay yiraahdo, guddiga heer qaran ee la dagaalanka xanuunka coronavirus. Guddiga ururada bulshada ahi waxay si dhow ula shaqeeyaan oo ay waqti xaadirkan hawla hayaan. Guddiga heer qaran ururada bulshada waxay diyaar u yihiin in ay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland degmooyinkeeda iyo goboladeeda kala duwan inay ka hawlgalaan oo ay fariinta wacyigelinta ay gaarsiiyaan ummadda iyo bulshada reer Soomaaliland. Annagu haddaan ururada bulshada nahay, maadaama aanu u dhownahay bulshada urka ansaar la leenahay, waxa aanu go-aan ku qaadanay inaanu dhammaan midiyaha kala duwan ee Soomaaliland inaanu u marino wacyigelin lagaga hadlayo xanuunkaas. Waa ogtiino caalamkii bahalkii laba shayba kusoo ururay, in dadkii guryahoodii ay joogaan iyo in ma garanaysa dadka ay kala fogaadaan. Waa labadaa qodob, labadaa qodobna waxaad moodaa bulshada reer Soomaaliland inaanay dadkii ma ku dhaadhacsanayn. Oo markaad eegto meelihii la isugu yimanayay, in maqaaxihii iyo dhulkii dadkii ay sidoodii hore iyo suuqyadiiba sidii loo wada fadhiyo, taasina waxa ay sababaysaa ama ay muxuu ahaa suurtagal ka dhigaysaa in xanuunkii dadkii si fudud loo kala qaado, kadibna uu si fudud muxuu ahaa ugu faafaa duyadii. Waxaanu leenahay haddaan nahay ururadii bulshada rayidka ee Soomaaliland, dadku qof walbaaba isagaa ka mas-uula wacyigelinta dhinaciisa. Tusaale, qoyska ka kooban 4 qof iyo aabahoo 4 caruur ah, aabahood iyo hooyadood, waxa aabahood laga doonayaa inuu reerkiisa ku hayo guri oo uu karantiimeeyo ilaa inta ay isbedel weymanayo. Taasina waa tan looga baahan yahay shaqsi kasta ama qoys kasta oo reer Soomaaliland. Waxaana mas-uuliyaddaasi saaranta ugu horreyn xukuumadda ay saaran tahay, laakiin min qoys ilaa qaran waa mas-uuliyadda wada saaran dhammaan dadka reer Soomaaliland. Maanta waa ogtiino adduunkii waa kala wada xidhan yahay, badxidhan baa la galay. Meel kasta waxa weeyaan waa laga soo qaylinayaa, dal kastaaba wixii awooddiisa iyo karaankiisaabuu dadkiisa ku difaacaya. Marka inagu maydaama ay nahay jamhuuriyad yaroo urdina, maadaama itaalkeenna awooddeenna dhaqaale iyo awooddeenna kaleba ay iska kooban tahay, waxaan ku talin lahaa ha loo hogaansanaado oo ha la maqlo fariimaha iyo maseejyada ay xukuumadda iyo guddiga heer qaran ay u dirayaan shacabka. Haddii maseejyada iyo fariimaha la hogaansanaan waayo, waxaa suurtagal noqon karta inuu si fudud xanuunka dhexdeena u soo galo. Marka waxaanu ku talin lahayn oo aan ummadda iyo bulshada reer Soomaaliland u sheegaynaa in cid waliba halkeeda ay ku foojignaato, dadkii muxuu ahaa diyaar labiraa guryo la gaarsiiyo wacyigelintii, qof walbaaba muxuu ahaa iskii uu soo xilqaamo. Maanta waad arkaysaa meel wal oo muxuu ahaa kamid a magaalooyinka waaweyn, dadkii sidii hore laisu dhex socda weli lama fahmin waa maxay sababta iskuulladii loo fasaxay, waa maxay sababta muxuu xafiisadii shaqada loo wada fasaxay, waa maxay sababta meel kasta goob kasta oo shaqa ka socotay loo xiray. Waxa weeyaan si aan dadka isugu imanin. Fariinta ugu weynee wacyigelintiina waxa weeyaan inay cid waliba ku eekaato gurigeeda iyo meesha loo cayimiray guryaha joogo. Cabdiraxmaan Jumbo, Star TV, Hargeysa.